waxa ay ka dhalatay qoysaan muslim ahayn waxana waagi bariyay iyo gobolkii dhacaba yarkaysay khilaafka iyo mashaakilka ka dhex jira qoyskeeda gaar ahaan hooyadeed iyo aabaheed mashaakilkani waa mid ay la kulmaan caruurta had iyo jeer aan deganaansho ka jirin gurigooda diintay doonaan ha haystaan dunidana halkay rabaan kaga noolaadaan sida gabadhan oo kale iyadoo ka sheekaynaysa dhibaatada ay soo martayna waxa ay tiri magacaygu waxa uu ahaan jiray Olga kadib markii aan muslime waxaan la baxay Fatima waxaan ku dhashay kuna weynaaday oo ku koray dalka Ukraine ugu horreyn waxaan rabaa inaan idinka waramo qoyskayga iyo badweynta noloshii aan ku soo dhex barbaaray markii aan ahaa 3 jir hooyaday waxay guursatay nin muslim ah kadibna way islaamtay ayayday iyo awowgay way ka soo horjeedeen oo aad ayay u diidanayeen guurka hooyaday ee ninka muslimka ahaa iyo muslimnimada dambe ee ay qaadatay labadaba abahay iyo hooyaday waxay ahaayeen kuwa mashaakil badani u dhaxeeyo duruufta adag ee qoyskayga darteed waxaan muddo kooban la noolaa ayayday markii aan yaraa waxaan aad isu weydiin jiray islaamnimada hooyaday iyo mowqifka ayayday si xun ayay wax uga sheegi jirtay una nabcayd islaamka waxaanay awoodeeda oo dhan isugu geyn jirtay inay iga fogeyso islaamka balse hooyaday waxay rabtay inaan muslimo inta badan waxay iga sheekayn jirtay qiimaha islaamka aniguna waxaan akhriyi jiray kutubta islaamka hooyaday waxay iigu yeedhi jirtay inaan u raaco masaajidka waqtiyada ramadaanta balse anigu waan diidi jiray maxaa yeelay waxaan moodayay inay meesha ka dhacaan waxyaalo xunxuni sababtaan waxa uu aaminay waxa lahayd ayayday oo nabcayd islaamka kana soo horjeeday guurka hooyaday ee ninka muslimka awowga iyo ayayday waxay igu oran jireen guurka ninka muslimka ahi waa waxa ugu xun ee ugu madow adduunka sidoo kale ayayday waxay islaamka u taqaanay argagixiso waxay ii sheegi jirtay in islaamka aan waxba laga faa'iidin dulmi mooye weligood waxay isku dayi jireen inay inacsiyaan diinta islaamka markii ay rabadaan bilaabanto waxay hooyaday igu yeedhi jirtay inaan la afuro laakiin ayayday ayaan ka biqi jiray oo waan diidi jiray sidoo kale ayayday waxay geyn jirtay kiniisadda iyadoo aan ogolaansho ka haysan hooyaday ana waqtiga waxba ma fahmaynin hooyaday markii ay ogaatay arrinkan waxba kama yoranin oo waxa ay diidaysay inay la dagaalantay ayayday balse mowqifka ayayday igama joojinin inaan si wato akhrinta kitaabka islaamka iyo barashadiisa aad baan uga xumahay inaan ku soo barbaaray deegaan sidan oo kala ugu dambeyn waxaan qaatay go'aankii ugu dhawaa qalbigayga waxaanan ogaaday in diinta islaamku tahay tan ugu wanaagsan guud ahaan diimaha ka jira dunida kadib markii aan sameeyay baaritaan iyo akhris fara badan waxaan go'aansaday inaan muslimo anigoo aan u sheegin dadka balse hooyaday ayaan u sheegay inaan islaamayo iyana aad ayay ugu riyaaqday oo ay ugu faraxday waxaana ii sheegtay inay habboon tahay inaan islaamo habeenka laylatul qadriga iyadoo oo la waliba alxamdulillah sidii ayaan ku muslimay una raacay hooyaday iyo sawjkeedii muslimka ahaa hooyaday sidoo kale waxay ii sheegtay inay ku ducaysan jirtay in aan islaamka qaato marka aan 25 sano gaadho balse waxay aad ugu faraxday in waqti ka horeeya aan qaatay diinta islaamka